شركن شرعي دويسي ودا شرع مغالا دا برعو اي قبل کا توق ديرغو قبتين قدوميها قلاها ديگان کا ديگما دا برعو محمد يوسف عبد الرحمن مراد يوحوغيها دولد دا هوس اي ديگما دا برعو عثمان محمد شيخ عثمان نور ايا كهد لي حالت دا حنون کا كوفيد وسوين وفافيا وحان اي قيلا دان دير ادرين بلشدا قبل کا دوين هاي قمربا وحي اي دخاتير تو وربحنا اي كينان اما aan indhahayga ku aragno umada aan masuulka ka nahayna inuu gudbina waajib ay nagu noqonaysaa hadaan ku bilaabo dhimashadu sida ay noo sheegeen culimada gacanta ku haysa hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha goobaha burco oo dhan maaha hal goob oo kamid waana goobta ugu weyn bishii horena dhaaftay February waxa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay 103 qof waxa dheer cidii tuulooyinka lagu aasay iyo cidii xabaalaha kale magaalada oo ilaa 56 meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasina way dheeri markan barbar dhigno maanta marka laga saaray 26kii casho ee hore tirada dhimashada waxaan oran karnaa waxay kor u kacday ma yuqaarid 400% ayay kor u kacday oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada ee xabaalihii hore dahabshiil iibiyay ku dhow ee la yaqaano dadka ku dhintay 26kii casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan waa 242 ruux wey waxaan rumaysannahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday sidaa markay tahay dadweynahayaga waxaan u soo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halis ay nala marayo si halisana uu u fidayo si dhaqsaana uu u dilayo dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay waxaan leenahay dadweynaha reer burco anagoo si naxariis iyo maamuus leh ee ula hadlayna xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadan culimadeeda sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta burcahan halkuu inala marayo inay ka sheegaan midda labaad waxaan si naxariis leh uga codsanayna culimada iyo masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo marka dadka waxaanu ku codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan oo aad qaadataan talooyinka iyo wacyigelinta aanu had iyo jeer sida qaalibka dadka u sheegay muhiimadda horta waa taas waa qodob waxaan ku sii kaabayaa kale waxa dhacda oo marar badan dhacday dadka xanuunkan u dhintay COVID-19 in dadka ehelodooda ahi ay dhakhtarka ku qamaamaan oo goobta qofka ku dhintay ku qamaamaan oo ay yidhaahdaan annagaa maydhayna annagaa aasayna iyo waxyaabo la mid taasina waxa weeye dhibaato kale iyo jiriimad kale oo kor u sii qaadaysa faafitaanka cudurka dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolku waxay iska kaashadeen shaqaale labada dhinac oo laysu geeyey oo dareeskoodii iyo wuxoodii qalabkoodii qafilaasita oo loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19 in iyagu aasaan maalinba maalinta ka dambaysa korokac buu sii sameynaya saacadba saacadda ka dambaysa korokac buu sii sameynaya taasina waxa weeye xawliga iyo faafitaanka uu sameynaya waxaan ku wacyigelinaynaa oo dadka bulshada sheegaynaa in la iska ilaaliyo goobaha ururka keenaya in la iska ilaaliyo face mask la'aan in dadka dhexdoodii lagu joogo إن شاء الله هذا عبد الساع فرح عبد اللهي
TV-ga qaranka Somaliland burco.